kulan wanaagsan saaxiibayaal maanta meel alba joogtaan soo dhawaada halkan waxaan idin ku soo gudbinaynaa haduu guul samaxo barnaamij gaar oo la xiriira garmaqalka ka soconaya maxkamadda Supreme Court oo markaasi ay ku doodayaan xubnaha ka kala socda wakiilada labada xisbi Azimio la Umoja iyo waliba UDA oo iyagu markaasii muran u ka dhashay doorashadii lagu dhawaaqay 9kii bishan 20 ee August taa oo markaasii lagu sheegay inuu ku guuleystay doorashadii dhacday William Samoei Ruto madaxweyne ku xigeenka dalka ee xilka ka sii dhamaanaya dawladdiisa ayaa markan waxa qaabka ay wax ku socdaan loo arkaa inuu markaasii niyad wanaag ka muujinayo xilli looyarada iyo waliba wakiilada xisbiga Azimio ku matalaya ay markaasii soo gudbiyeen cadeymo la xiriira qaabkii wax ay u dhaceen iyo waliba tiro aan macquul ahayn sida iyagu sheegeen markaasii in ay codaysay in u dhaxaysay 5 galabnimo ilaa 8 fiidnimo markaasii sharciga IBC markaasii sida la sheegay ka madax bannaanaa inay doorashada soconayso xilli wakiilada qaar ama markaasii looyarada qaar uu ka mid yahay Willis Otieno markaasii ku booriyay maxkamadda Supreme Courtka in dambi lagu soo rogo oo markaasii ganaax dambiyaha gudoomiyaha gudiga doorashooyinka xuduudaha qaranka IBC xubintan oo ka tirsan xisbiga Azimio wakiiladooda ama markaasii qareenadooda ayaa la arkayay isaga oo markaasii energy aad u tiro badan ku bixinaya qaabkii maxkamadda uu kaga gadi lahaa ajandaha xisbiga ee markaasii la xiriira petitionka ay ka sameeyeen doorashadii dhacday wararka kale waxaa ku jiri doona maxkamadda xubnaha ka tirsan ee markaasii kuwa Soomaalida Maxamed Ibrahim kamid yahay ayaana dhankooda waxa uu markaasii ka sheegay isaguna in waxyaabo aan sax ahayn markaasii ay la yimaadeen markaasii looyarada oo markaasii su'aal cajiib ah uu ku weydiiyay goobta taa oo dadka ay la anfariireen hadaba barnaamijkeena qodobadaas iyo wixii markaasii ku saabsan ee ka soo kordhay arrimaha la xiriira 24kii saac ay la siiyay in qayb ka mid ah ay ku soo bandhigaan iyadoo waqti badan uu harsan yahay marka laga eego amarkii maxkamadda ay ku bixisay in access loo siiyo ama markaasii ay ku hawlgalaan baaritaanana ay ka sameeyaan xilli xubno sarsaro oo ka tirsan qareenada dalka Kenya ay markaasii qayb ka yihiin kuwa iyagu la sheegay in ay ka qayb noqon karaan baaritaan xarunta Bomas of Kenya ay ugu aadayaan siday u ogaadaan codadka iyadoona tirinta maanta ay bilaabatay dhinac kale waxaa jirta arrin la xiriirta in markaasii ay sheegeen qareenada xisbiga Azimio amarkii ka soo baxay maxkamadda sare in xubnaha IBC ee markaasii iyagu ku shaqada leh systemka ay qaar u diideen iyadoona ilaa iyo sidee system lagu shaqeynay laakiin halka iyaga loo ogolaaday kaliya hal system wararka kale waxaa ku jira in markaasii uu sheegay mid ka mid ah qareenada xisbiga Azimio markaasii tiradoodu aad u badnayd in ay jirtay qof markaasii ka shaqeynaya systemka isla markaana waqtiba waqtiga ka dambaysa bedelayay natiijada saxda ahay taa oo isagu uu mid u sameystay gelinaya Cabdiraxmaan Khaliif ayaa markaasii studio ugu la sugan oo markaasii arintan soo indhiyay wax badan kala socday garmaqalka maanta ka soconaya maxkamadda oo wajigii koobaad ee markaasii si rasmi ah loo daafuray Cabdiraxmaan soo dhawow maxaan kala soconaa maxaas ka hirgalay ee goobihii iyagu la yiri codadkooda hal la tiriyo ee cadeymaha xisbiga Azimio ay soo bandhigeen iyo waliba ee qaabka guud ee waxa ka soconaysa maxkamadda Supreme Court oo haatan ku shaqeynaysa ee deegaanka Milimani marka hore maanta Raila Odinga iyo xisbiga Azimio waxay keenay cadeymo qaabkii looga dhacay doorashada dalka Kenya ka dhacday horantii bishan Raila Odinga iyo xisbigiisa waxay dhaheen in marka hore ay codeeyeen 500 oo qof oo been abuur ah inay codeeyeen sidoo kale waxay sheegeen in ay codeeyeen 1.6 milyan oo qof ka bilaabato 5 galabnimo ilaa iyo 2 saacadnimo sidoo kale waxay sheegeen in ay jireen dad codeynayay maalintii 10aad doorashada waxay dhacday taariikh 9 ayay dhacday laakiin waxay dhaheen taariikh 10 wali waxaa socotay dad codeynayo oo ka fog mise aan ku jirin dadkii u codeeyay Raila Odinga iyo ninka la yiraahdo William Samoei Ruto waxay u muuqataa in Raila Odinga iyo xisbigiisa ay cadeymo culus keenay maxkamadda halkaas oo la filayo in maalinta bari ah ay jawaab ka bixiyaan IEBC iyo sidoo kale William Samoei Ruto waa hagaag laakiin xubno ka tirsan maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa dhankooda iyaguna garmaqalka markaasii qayb ka ahaa oo go'aanka ugu dambeeyana iskale iyadoona laga hordhici karin ilaa iyo haatan cadeymaha ay keeneen iyo weliba qaabka ay wax u socdaan laakiin su'aalo ayaa laga keenayaa ninka Soomaaliga Maxamed Ibrahim dhankiisa aradiisa ayuu dhiibanayay qaabka uu arkay su'aalaha la weydiinayo
بل إساقنا محاي مركاسي كغير ديغان تاي لبدا حزبية مركاسي كلو لما إيا محكمة دا قوانكا إيكا غاري دون تاي لحريرا مرانكا دورشوين كدعي marka hore in xisbiga azmi rayla odinga waxay dhahayn IEBC waxay qabatay doorasho aan sax ahayn doorasho aan xalaal ahayn haddana waxay leeyihiin waxaan u baahanahay in aan lagu dhawaaqo in aan guuleysanay marka ninka Soomaaliga maxamed ibraahim wuxuu weydiyay hadii IEBC ay qabteen doorasho aan sax ahayn xalaal ahayn sida ku doonaysaa in aan ku dhawaaqo in iniga guuleysateen taasi waa su'aal ajeeb oo kan xisay qareenada azmi iyo rayla odinga waxay u muuqataa in ay waxyaala qaar ay sheegayaan ay suutagal ahayn وهكذا لكن وحاجر تسوها شاسي سؤال باكرد الله نيسا رايلا ما أمو قطعين ومركن كوغول درسان أمركي شناد أو حافظة وسيئة دي دونا صوبتا وحاو ليه هاي إنا أنيقا قوليستي قود واقع دورشادة قابك أو قبتين IBC صح ماها هدنا IBC دي ومركاس إذين أيو ليه هالي قود واقع مركا أرمها سيلاسكو صوضة دوبو دينا عكلا واحا جرتا إنا شاكتاي شامبقول هاف مليون قف ومركز دادكا غوست ايكو يرادين اما واح بينا بورا سيداكو سورة قليسا يادو اللوغي هاي تيرادا ساحدة اللي سيي مركزي اي بي سي ايكو دواغضي اكسس اللي سيي إن سيستم كاي ديبو ايكي كران sidaa ku keenayn in dad goosta sidee suuragal ku noqonaysa arintaas marka hore Raila Odinga iyo xisbiga Azimio waa loo diiday inay gudaha u galaan systemka IEBC maanta waan arkayne muqaalad uu sameeyay in IEBC ay diyaar u ahayn in ay systemka u galaato inay gudaha u galaan Raila Odinga iyo xisbigiisa waxaa jiray muran ayaa ka bilaawday Bomas of Kenya iyadoo IEBC ay ku adkaysanayso inay sheegayso in qofna ay aqbali doonin inuu gudaha u galo systemkeeda teeda kale Raila Amolo Odinga waxay u muuqataa in uu doonayo in maxkamada ay dib u bilaawdo tirinta codka ka bilaabato Mandera ilaa iyo Mombasa ilaa iyo Kisubu waxay doonaysaa in la xisaabo guud ahaan codka la dhiibtay laakiin waqti ma jiro maadaama maxkamada la ogol yahay in ay dhigayso 3 maalin oo kaliya maalinta bariya waxa la filayaa in xisbiga Kenya Kwanza uu hoggaaminayo William Samoei Ruto iyo sidoo kale IEBC ay ka jawaabaan eedaymaha ay maanta keenan misaadeymaha ay maanta keenan ay keenan ay raahde xisbiga Azimio Raila Amolo Odinga waa hagaag marka laga tago waxaa jirtay in iyaduna qayb ka mid ah looyarada markaas u doodaya xisbiga Azimio una kamid yahay Willis Otieno inuu markaas ku booriyay maxkamada in lagu soo rogo dambiyo la xiriira in gudoomiyaha Jeff Bassonka oo Village Bokati inuu galay dambiyo qaran iyadoo uu sheegay in dalka uusan la noolaan karin dhibaato soo noqnoqoto oo tusaale u soo qaatay tii 2017 ma wuxuu yiri mashaqada asaga uu lahaa gudoomiyaha ayaan u qabanaa in 5 sano kadib aan imaano maxkamad oo arimo doorasho aan ka hadalno sida daraadid wuxuu soo jeediyay in markaasi lagu soo rogo criminal sections marka midas bal ka waraayadana sidee kula muuqata marka hore lawyer Otieno taasi waa fikirkiisa ilaa iyo hadda wax adeena lagu hayo jabkaati ma jirto laakiin waxa laga yaabaa in cadeema lagu helo laakiin ilaa hadda xabsi lama geyn karo oo lama xir karo maadaama wax adeemo ah aan lagu haynin Otieno waxyaalaha uu soo qaadayo waa wax asaga gooni u ah laakiin wax adeemo loo hayo oo haddan ogaan karno ma ahan laakiin waxaan filaynaa taaqashada mashruu gaaro in Coutiniga mise maxkamada ay cadeyn doonto waxyaalaha ay ku aragtay kiiska mise cadeymaha ay keeneen xisbiga Azimio iyo Raila Amolo Odinga laakiin ilaa iyo haatan cadeyma saxa Cabdiraxmaan oo sida la sheegayo markaasi uma muuqdaan dadka markay ka hadlayaan siyaasadda Kenya laakiin waxaa jirto in ay keenayaan bal go'aanka ugu dambeeya maxkamada sidee ayuu noqon karaa maadaama ay dib isugu noqon doonaan muddo kadibna ay dib u shaacin doonaan natiijada kama dambeysta waliba Martha Koome oo isha si gaar ah loogu hayo oo iyadoo go'aanka ugu dambeysa iska leh marka hore qofka markii la eedeeyo waa in waqti la siiyo si uu soo jawaabo eedeymaha maanta Azimio eedeymihii way geeyeen maxkamadda way hadleen waxyaala ayay meesha keeneen inkastoo aan ognahay in la dhahay dib loo xisaabo codadka 15 meel halkaas oo la sheegay in codadkaasi la helay inay sax yihiin IEBC iyo xisbiga uu hoggaamiyo William Samoei Ruto ayaan arki doonaa qaabka ay uga soo jawaabaan eedeymaha maanta loo keenay waxaan ognahay in maanta afar ka mid ah IEBC ay sheegeen iyaga inay ka mid noqonin dad ay ka mid ahayn dadkii xisaabay tirinta codadka Raila Amolo Odinga looga guuleystay oo ku guuleystay ninka la yiraahdo William Samoei Ruto waxaan ognahay afartaasi waxay ka mid yihiin afartii taageeraysay Azimio oo kasoo horjeeday Jabukati iyo xisb iyo dadka taageeraya William Samoei Ruto
وهكذا بل يجونا وحاشك تين حزب UDA دنكو ذا أي إمام دوانا محكمة دحلي لو يردو ذا نجنا هنا قريب كيهين دقيس كجر مقالكا ومركز دنكو ذا سجدنا عجيب هاي كسمينا يعني بل يجونا قرمة أي إمام دوانا ومركز مالكوا ذا لهان دوانا سي أي دتك جوار خبان قابك مركز يقولي عدون تو هلكنا وجوسك بندون ما أنت بريا على فيلايا إن لو يردا حزب كينيا كوانزا وهو جمينا يوليام سموي روتو إس الرسمية وقصد جوابنا إذا ما لكني هذه أي كوجلستان إن صحة وجوابنا وحلا فيلايا إن تارق توني صدح الأريو يوليام سموي روتو ونقدام ذعبينا عشان هذا ذلك كينيا وهكذا هذا يوم هالسنة هاي كسنة واحد وهذا الرحمن خليفة مركزي وركي قدام بي قرمة غلكة دعوة كسوعان يسمح كمدة السوبريم كورت كالحير تاريمها درشدي مورنكا وككيني رايلا أمولا ودينجا وذيك سنة كان مركلا أيو أمو غضائن ودا قد كبيحدونا لكن ولسوكي دونا قاب كاي واحد النقضان تاني كلا تدام به نبت قليو